waa bukaano la xanuunsanaya xanuunada ku dhaca kelyaha. Waxaa toddobaadkiiba laba jeer ay u soo doontaan isbitaalka Daarussalaam. Kelya dhaqis lacag la'aan ah oo haddii ay waayaan nafsadooda ay khatar ku imaanayso. Bukaanadan qaarkood waxaa la keenay iyagoo aanan miir lahayn badankooda, oo aanan ka warheynin maadaama oo qofka marka kelyaha ka fariistaan uusan ka warheynin xaaladiisa, iyagoo aanan miir qabin. Kadib isbitaalka markaan seexinay oo daaweynta u sameynay dialysiska iyo daaweynta kale, Hormuud Salaam Foundation ay ka saacidday, way ka soo fiicnaadeen. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa kafaalo qaaday dhaqaalaha ku baxaya adeegyada caafimaad oo ay ka helaan isbitaalkan oo ku yaalla deegaanka Daarussalaam, oo ay adag tahay in ay iska bixiyaan dhaqaalahaasi. Toddobaadkiiba waxaa isbitaalkan, gaar ahaan qaybta kelya dhaqista, adeegyo lacag la'aan ah loogu sameeyaa ilaa 30 bukaan oo ka kala yimid xaafadaha Muqdisho iyo gobollada dalka. Waa kuwan qaar ka mid ah bukaanada oo ka hadlaya adeega kelya dhaqista oo ay ka helaan isbitaalkan. Magacayga waxaa la yiraahdaa Ibraahim Cali Mucu, degmada Kaaraan deganahay, Samca aan deganahay. Waana nabad qabaa 14 sano lay dhaqoha sanad Nairobi waan dhallaygu dhaqa 12 Sacuudiga sanada intaan joogaa 14 sano aad dhaqateenkaygii joogaa Sacuudiga intaan joogaa muslimkaasan uun sadaqada baxshada dhaan hayeen xamardan soo galana culaysaa kasoo dareemay bal iska aadan isiri Daarussalaam allay keeray isla maalinkan imada waa lay qaabilay anaga baasa laygama qaab Hormuud Foundation aga dhiibto waa umahadnaqaynaa waa u duceynaa salaatuleylka haddaan kaco wallaahi anuun u duceyn masiixi magacaygu waa Maxamuud Sheekh Cabdulaahi da-deediina waa 65 kiciyaan dhashay waxaan deganahay Kahda cudurkan waxaa igu soo dhacay sanad ka hor alxamdulilah hadda waxaan helay lacag la'aana helay waxaan ka helay hay-addanaan ka helay khayr allah siiya Hormuud Foundation waxaan ka imay waddanka la yiraahdo Ceelbuur kelyaha kelyaha waay xanuunkan way qabanayaa oo wadnahaas waa laga qabtaa feeraha waa laga qabanayaa waa iska xanuunsan aniga ama xanuuna igu heliya ma taqnaa kelyaha maamulaha isbitaalka Daarussalaam Dr. Maxamed Yuusuf ayaa faahfaahin ka siiyay warbaahinta Shabeelle sida ay ula macaamilaan bukaanada qaba xanuunada kelyaha. Meeshan waa isbitaalka Daarussalaam, waa isbitaal guud oo qaybo kala duwan leh. Qaybihiisa waa qaybo badan oo takhasusi ah oo aad iyo aad u shaqeeyo. Waxaa ka mid ah qaybta qalliinka, qaybta haweenka, waxaa ka mid ah qaybta cudurrada guud, waxaa ka mid ah qaybta hadda aan dhex joogno oo nephrology iyo dialysiska. Qaybtan qayb special ah waaye, dadweyne badan oo Soomaaliyeed oo dhibaatada hayso isbitaal kasta aan lagu daaweyn karin oo meelo qaasa lagu daaweeyo, meelahaas qaaskana waxaa ka mid ah isbitaalka Daarussalaam. Dadkan meesha wada jiifo dad waxa waaye oo aan iska bixin karin inta meelo kala tagaan waxaa yacni qabatay oo hawshaanayta u qabato Hormuud Foundation mahad ilaah ka gaartee oo dadkan wada kaalmayso ilaa waxa waaye 30 bukaan waaye oo loo suubiyo sifeynta kelyaha haddii aan la samayn lahayn naftooda qalqiib gali lahayd. Madaxa hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo isagu kormeer ku tagay isbitaalka Daarussalaam ayaa sheegay in hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay diyaar u tahay caawinaada dadka tabaaleysan. Barnaamijkan dadka kelyaha ay ka fariisteen loogu sameynayo daweyn ama dhaqitaan waa barnaamij aan taageeraynay sanooyinkii lasoo dhaafay. Dabcan isbitaalka Daarussalaam kaliya kuma eka, waxaa jira in isbitaalka loo yaqaano Erdogan oo horey loo dhihi jiray Digfeer qaybtiisa dialysiska
aan horay aan ugu iibinay 2017kii ilaa 5 mashiino cusub oo isbitaalka hadda uu isticmaalo. Taas ujeedadeedu ay ahayd in dadka Soomaaliyeed ee u baahan keliya dhaqitaanka ee aan awoodin in ay caawiyaan. Sidoo kale waxaa in aan qayb dadka ka mid ahnay lacag aan ka bixin jirnay, hase ahaatee xaalado iyo duruufo ka yimid manaha isbitaalka anadaas hadda ay joogsatay. Kadib waxaan bilownay bukaanada xanuunsan ee aan awoodin inay iska bixiyaan kharashaadkaas inaan u soo dirno isbitaalka Daarussalaam. Annagoo isbitaalka Daarussalaam la galnay mataqaana heshiis ku saabsan in dadkaas aan awoodin ay u daweeyaan keliyaha u dhaqaan, annagana aan bixino kharashaadka dadkaas ku baxaya $360 ayaa qofka ku baxaya usbuucii. Waxaan markaa dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ama inuu wax la baxa jecel ugu baaqaynaa in dadkaas xanuunsan in la caawiyo. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho.